maanta waxaan tagay iskuulka dhagoolada ama dadka waxba maqlayn, caruur fara badan oo gaarayaan 156 oo iskoolka sare iyo iskoolka hooseba ayaan maanta u tagay. Waxaan u geeyey kuraasta ay ku fariisan lahaayeen, waxaan kaloo u geeyey raashiin, waxaana macalimiinna inaan kordhinaan rabnaa. Caruurtan waxay ka imaadeen countiga iyo gobolka waqooyi bari oo idil. Caruurtan iskoolada sare oo dhagoolada wuxuu ahaan jiray magaalada Kisumu iyo Karugoya iyo Thika, caruurteena way aadi waayeen intaan iskool oga sameynin. Haddana waxaan ku tala jiraa inaan ummadda culammada muslimiinta jamiya mosk aan la kaashado oo aan keenno macalin garanayo luuqadda ardayda waxba maqlaynin, sifo uu u baro maadiga diiniga oo Qur-aanka iyo xadiidka iyo farta iyo dugsiga oo meesha ugu dhigaan iyadana ballanqaaday. Waalidkana waxaan ka baryayaa waalidka muslimiinta, kan dhagoolka ah iyo kan lixda lixaadba qabo, kudiba waa caruurteenna waayo. Yaa la kala soocin hoyooyinka iyo odayaasha, cunuga dhagahala, cunuga indhahala, cunuga lugahala iyo cunuga lixda lixaad qabo waa isku mid. Kudi Ilaahay baa na siiyey. Waddankana waxaa jiraan dad ka lixaad kala, meelo weyn bay gaareen, xogeeya joogto waayo. Kuwa dhagoolada waxay jaamacada ka dhigaan jaamacadaha adduunka ugu weyn, kuwa indhoolaha jaamacaday dhigaan. Marka waxaa weeye ayag iyo caruurta kaloo caadiga waa isku mid. Marka waalidka waxaan leenahay caruurtiina geeya iskoolada, caruurta dhagoolada.